golaha wakiilada Soomaaliland ayaa sheegay inay ka warsugi doonaan go'aanka ay maxkamaddu ka gaari doonto xeer lambar 14 xeerka furista urrada siyaasada iyo asxaabta qaranka Soomaaliland xeerkaas oo xubno kamid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ay dhawaan u gudbiyeen maxkamadda dastuuriga ah ee Soomaaliland war qoraal ah oo golaha wakiilada Soomaaliland ka soo saaray arintaasi ayaa u dhignaa sidan ku socota dhamaan mudanayaasha golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland waxa lagu wargelinayaa in maalinta Axad ah 26 bisha 12aad ee sanadka 2022 golaha uu furmi doono iyadoo arinta xeerka nidaamka urrada iyo asxaabta qaranka Soomaaliland ee xeer lambar 14/2022 oo maxkamadda yaalo iyadoona laga warsugi doono maxkamadda dastuuriga ee jamhuuriyadda Soomaaliland warkani qoraalka ay soo saareen golaha wakiilada Soomaaliland ayaana lagu sheegay in golaha wakiilada Soomaaliland uu si wadan doono shaqadiisii caadiga ahayd warkani qoraalka oo nuqul kamid soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Bulsho ayaa waxa ku saxeexnaa gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland mudane Cabdirasaaq Khaliif Ahmed si kastaba ha ahaatee xeerka nidaamka furista urrada siyaasada iyo asxaabta qaranka Soomaaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay wuxuu muran badan ka dhixdhaliyay xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland sidoo kale xeerkani ayaa waxa ka falceliyay asxaabta qaranka Soomaaliland ee ay ka mid yihiin xisbiyada mucaaradka ee wadan iyo u cid iyo sidoo kale xisbiga talada dalka haya ee kulmiye maxamed deer ismaaciil xaashi telefishinka Bulsho magaalada Hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mal kastaba ku isticmaal application-ka Dahab Plus.